anigu magacayga waxaa la yiraahdaa Khaliif Umar Bulow waxaana hay councilor heere degmada Qulcaalay kana tirsan koonfurta Wajeer South aniga bartamaha maanta waxay soo fadhiisiyeen rabaa inaan wax ka sheego horta waxaan rabaa in aan dadka u kala sheego adduunka dadka Ilaahay ugu badi dad waxaa jirta Ilaahay lixdii lixaad uu siiyay rag curyaan iyo dumar curyaanna waa la helayaa noolahoona waxay ka mid yihiin bini'aadanka marka dadka Wajeer ku dhashay oo waliba madaxda Wajeer qaarkood waxay u ogyihiin inay u badan yihiin curyaan maskaxda ay ka jirin magaalada Wajeer shalay waxaa ka dhacay wax kicina oo aad muddo in fidna la fufayata waxaan la yaabanahay nin idil oo akhristay oo journalist ahaa international correspondent ahaa oo meesha ugu dhulka baaxadda weyn ee Wajeer South laga soo doortay ninkii la rabay inuu dadka dejiyo sharcigana isticmaalo iyadoo shacabka la kicin shalay hadduu golaha intuu meel istaagay gabdho iskugu yeeray shalay fidna afufay waxaan aniga u malaynayaa marka adduun waa gadoobay maxamed cadow MPga Wajeer South waxaan u sheegay rabaa walaalow nin akhristaan ku mudayay leen wariyo maskeed walaalow waxaan ku sheegay rabaa fidnada aad ku dhex wado ummadda reer Wajeer qaasatan reer Wajeer South niyow ka istaaji Wajeer South aniga horta councilor iga doortay waan ka soo taliyay weligayna fidna ka magacay laakiinse waxaan la yaabanahay bending bill dadkay ka maqan yihiin kow si maxaa rabaa in laga hagaajiyo waxaa la rabaa dadka iyaga ah in ay la xisaabtamaan xoolahooda ay ka doontaan county government haddii loo diido sharci ayaa jira laakiinse waxaad meesha soo gelisay faraka hadal warniyo waddankan waa waddan sharci uu ku dhisan yahay waddan ay ka jirto maartaa xaruuno badan oo booliis ah sirdoonka waddanka DCI-da marka haddaad insight noqoto adoo nin mas'uul ah oo aad hadda gacmaha isu tagaa waxaan u malaynayaa niyo waa turontay hadalka ka soo laba waxaan rabaa inaan u sheego odayaasha guddiyaha hore ee la jibiyey sida guddiga aniga ka dhashay Maxamed Zubeer hal nin oo guddiyo Maxamed Zubeer maanta ma jiro oo reer Wajeer South gibigood waa jibinay guddi kale lama dooran guddigan iyaga uma brokasa iyaga uma gafanayka ku orday iyaga uma shacabka beer ugu matalay dadka marka shaqadii way dhamaatay maxaa soo haray ma in martaa ay dilaan noqdo inta ka hor Maxamed Cadow u tag press conference la bixi caato maxaa lagu caay ba maqabe caato waa deputy governor Wajeer County maaha MP Wajeer South cid ka tamaraha waa meesha ku dhashay hadduu kuura ka rabo waqtigeedu waa doona laakiin haddii political threat kugu noqday Maxamed kugu noqday caato waa waxa ku leenahay waqtigeeda sug haddii wax qabadka laga badiyay haddii maartaa laga hadal badiyay haddii tulkii laga soo dhawaystay inaad fidna kicisa maaha aniga waxaan ku dhihi lahaa horta adiga soo dhawow Maxamed Cadow Wajeer ku soo dhawow horta guri ka dhiso Wajeer South guri ka dhiso lagu imaado anaga dadkan ku dhashay Gaarso Wajeer mas'uuliyadda ka soo doonaya ha laga daayaan fidnada